ku xidno badda cas 24 TV. Maamulka gobolka Cali Sabiix iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cali Sabiix oo iskaashanaya ayaa hawlgalo adag oo lagaga hortagayo faafida caabuqa khatarta badan ee corona. Waxay ka fuliyeen xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya, halkaas oo lagu buufinayo gaadiidka waaweyn ee loo yaqaan isjiidka ee kasoo gala dhinaca Itoobiya. Guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Cali Sabiix, Mudane Cumar Axmed Wacays, iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Suga Caynaan, oo ka warbixiya howlgallada ay fuliyeen, ayaa waxay yidhaahdeen: maanta saddex meelood baan soo marnay. Waxaan soo marnay Galiileo Cali Sabiix laga soo galo oo la dhisay, toonadood la dhisay, halkaa uu shaqo weyn ka qabtay wasaaradda caafimaadka uu direktarka halkan lala joogo iyo kuraasan ruushtu. Halkaasi waxaa la wixii gaadhi isjiida soo galaya ee ka yimaada Itoobiya oo dhan waana la buufinayaa, faraha loo maydhayaa, maaski baa la siinayaa, waana la diyaarinayaa in sidii loogu hortegi lahaa xanuunka. Dhammaantiinna dadka reer Cali Sabiix waxaan leeahay, nin walba aqalkiisa ku ekaado, aabbo, hooyo, dhallin, inuu qofba soo bixin, nin walba aqalkiisa ku ekaado, xanuunkana ma garanaysaaye in naguma fiday nin walba halkiisa markuu joogsado. Doktorada, kaalkaaliyaasha caafimaadka dhammaantood ciidanka, runta ragga maanta shaqaynaya waa ragga, raggaa baan leenahay, dhammaantood hambalyaha la garab joogno, ha caawino, ma garanaysaaye ha la qabanno intaynana. Ku aad bay noola shaqeeyeen. Haddii ay maad arag tahay waxay ahayd prefectir tahay, hadday president conseil regional tahay, iyo hadday kuraasan ruushka tahay, iyo shicibka hadday tahayba, aad bay u mahadsan yihiin. Gacmaha annagoo ishaysanna unbaan kaga baxaynaa dhibaatadani. Kuraasan ruushku aad bay u mahadsan yihiin oo aad bay noola shaqeeyeen. Volunteer weyn een shaqada aad bay noola qabteen. Wasaaradda caafimaadku keligeed kama baxayso, agent dijanadu waxay u baahan yihiin dad la qabta, dad la buufiya, dad la shaqeeya u baahan yihiin. Shacabku aqaladooda ku ekaadaan oo ninku hadduu aqalkiisa fadhiyo naf buu badbaadinayaa. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo baahsan oo lagaga hortagayo faafida caabuqa coronavirus. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24.